naga dhageysanaysaan laanta afka soomaaliga idaacadda v o a da cabdicasiis keerow oo ahaa ninka looga shakisan yahay inuu dilay xaaskiisa muna salaad horaantii bishan magaalada san diego ee gobolka california ee dalkan maraykanka ayaa laamaha amniga ay soo qabteen kana soo qabteen banama. haddaba waxaa haatan uu ku xiran yahay halkii falkaasi dil uu ka geystay ee san diego cabdilcasiis. qoyska gabadha ee eedeyneysa ninkan inuu dilka isaga geystay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in laamaha amniga ay ku soo wargeliyeen in ninkii gabadhooda dilay lasoo qabtay. haddaba aamina salaad oo la dhalatay marxuumad muno salaad ayaa khadka telefoonka ee san diego iugu warantay sida ay u arkaan in lasoo qabtay ninkaasi. Friday subaxdii ahayd around 3 a.m. buu soo wacay oo u sheegay, wuxuu yidhi wiilka waan qabanay intuu jooga san diego downtown san diego uu jooga buu dhahay. waa gartay, maxaad samaysay kadib? markii isagay soo wacay kabacdi walaalahay wacay, aanu sheegay inaan ninka lasoo helay oo la keenay panama laga helay hadda san diego inuu joogo, aan walaalahay iyo faamilkayga dhan aanu sheegay. waa gartay, ma la xiray marka? Ma xiran yahay hadda? hadda wuu xiran yahay ba, laakiin ilaa kortigiisa monday waaye insha allahu tacala, min tuesday waaye insha allahu tacala, 1 o'clock kortuu leeyahay inuu waxaa la weydiinayaa guilty mis not guilty baa la weydiinayaa. haddii isaga not guilty dhaho bond inuu heli karo, maaragtay inuu bond kusoo bixi karo inka la weydiisanaya. intii bond tahay baa la u sheegayaa, after that haddii isaga bixin karo uu iska bixin karo lacagta, and then bonda lagu soo daynaya ama inuu jeelka ku jiro waaye until his court day. okay, marka hadda waxaad ii sheegtay in talaadada 7 saac amaba 1:00 duhurnimo hadba sida loo yaqaano maxkamadda loo ballansan yahay, lana ogaan doono haddii uu qiran doono dilka inuu geystay, hadduu qiran waaye labadaba, in lacag la dhigo inta laga gaarayo xilliga maxkamadiisana. waad ii sheegtay haddii uu dembiga qiran waaye dabcan. marka seed u aragtaan go-aankaas adinka marka? wallaahi inay isaga soo baxo ma rabno. reasonka waxaa tahay inanka waa cabsanaynaa, wuuna soo wacay oo before oo la qabanin wuuna soo wacay, wuxuu yidhi idinka dhan waan idin dilayaa buu yidhi. aniga most of all he called me, aniga soo wacay wuxuu yidhi adaa next eh buu i dhahay. ilaa maalintaas wabaan cabsanaynabay, gurigeena dhan kamaradan ku xirnay, ma garanayni meesha isaga joogo ba, laakiin haddama haddii halkaas ku jiro inuu soo baxo ma rabno. waa gartay. booliiska iyo hay-adaha nabad sugidda ma u sheegteen in xataa idinka uu taleefono idinkugu hanjabay saad leedahay haddaba, oo ay tahay in la dabagalo arrintaas? waa ogyihiin detective-ka, booliiska, qof kasta waa ogyahay. waa gartay, laakiin judge baa ku xiran tahay inaa lasii daynayo in kale, inaa bondiga la siinayo in kale, wax kasto judge baa ku xiran tahay. asaga iyo abaayo ka hor intuusan dilin wax buuqa miyaa dhex yaala marxuumaddii dhimatay, mase loo malayn karo in dilkeeda uu sababay? wallaahi waxba inaka maan ogeyn, ma aragtay dagaal oo iyagu dhex jiro ma ogeyn ba, laakiin before iyada dhimanin around maybe 2 weeks meelahaas ma aragtay isaga wax kale buu iska dhisi, qof waalan wax uun iska sheesheegaya, isaga dhan qof kale buu noqon ma aragtay. laakiin walaashayna waxba ma ka arkin, maybe wuxuu dhahay walaalahaagaan dilaya, hooyadaagaan dilaya, taasba u aamustay I don't know, inuu xabad leeyahay waayey oo beri hore la qabto waayey, drugs buu qaataa, qamr buu caba, walaashay ma ogto, laakiin inuu isaga waxaa sameynayo ma aragt, iyada guriga shaqada baa joogta most of the time. daroogo inuu cunayo mayso ogeynaa tiri? haa, iyada ma ogeyn, isaga wuu qarsadaa, wuxuu sameeyo dhan qarsada ma aragt, iyada ma ogeen uu qarsan jiray. waayah, wax hanti oo uu qaatay miyaa jira kadib markuu dilay? wax loo malayn karo inuu isaga dilka geystay ilaa hadda ma jirtaa xaqiiqiyan? may, waxba ma ogno. waa gartay, ma ogno hadda. haa, marka wax caruura miyay isu hayeen? maya, isaga 2 ciyaal leeyahay, hal gabar. marka ilmihiisa? waxba ma odhalin. ilmihiisa aawe? eedadiisa la joogan ohio, magaalada la dhaho ohio columbus.
waa gartay marka waalidka hooyo iyo ka waran reerka sida dilka uu dhacay kadib faamilkayga? Ha, alxamdulillah, waxaan maaragtay walaashana dhimatay alxamdulillah, ba laakiin walaasheena waa reer jannaad waaye, maaragtay we're gonna miss her. Waxaan ka qaban karno ma jirto, allah hooyadee qof oo iimaan leeyahay waaye, inaka dhan qof oo diin garanaya iimaana leenahay, maaragtay dhimashadeeda sidii ilaahay u qoray waaye. Anuunka waan ognahay ninka walaasheenu dilay si xun baa ku dhimatay, ba laakiin at the same time si fiican baa ku dhimatay. Reer jannaad waaye, faraskeeda buu noqon doonaa, adduunka waxba ma ku jiro, adduunkan is nothing, absolutely nothing. Aakharadeeda iyada waa u shaqaysatay, maaragtay adduunkeedana waa shaqaysatay, ba laakiin most of all aakharadeeda u shaqaysatay, aakharadaa ka fiican adduunkan, it's more better to be, maaragtay aakharadaadiina u shaqaysatay oo wax fiican halkaas ku samaysatay. Aa fiicnaa. Maxay qaban jirta walaasha? Daycare baa haysan jirta. Meelaha lagu xanaaneeyo dadka? Ciyaalka. Ilmaha maalinkii? Ha, maalinkii habeen dhan waa heli jirtay, ciyaal badan baa heli jirtay, ciyaal badan baa soo kirisay, iyada ciyaal ma dhali karin maaragtay, bal laakiin ciyaal badan baa soo kirisay walaashay, hooyo ciyaal badan baa hooyo noqon. Taasi waxay ahayd Aamina Salaad oo la dhalatay marxuumad Muna Salaad, oo iyadu horaantii bishan sida la tuhunsan yahay la sheegay in ninkeeda oo Cabdicasiis Keerow lagu magacaabo uu ku dilay magaalada San Diego ee dalkan Maraykanka halka